inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahu naxariiste ay daruus sheekh umar basiri oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidanka dabdamiska somaliland gaar ahaan ciidanka magaalada gabiley ayaa maanta gelinkii dambe ku geeriyooday dhaamka weyn ee ku yaalla waqooyiga magaalada gabiley halkaasi oo la sheegay in gelinkii dambe isaga iyo askar ka tirsan ay ku dabaalanayeen isla markaasina uu isaga liqay dhaamkaasi ilaa hadda lagama soo saarin meydka askarigani ku geeriyooday dhaamka waxaa goobta gaadhay maamulka gobolka iyo ka degmada gabiley saraakiil ka tirsan ciidanka dabdabiska somaliland mas-uuliyiintani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay aan caawa laga soo saari karin meydka marxuunkani ku geeriyooday dhaamka waqooyiga magaalada gabiley sababo la xidhiidha halis badan oo lagala kulmayo biyaha dhaamkaasi dhaamkii gabiley allahu naxariiste waxaa imika la raadinayaa meydkiisii askari ka tirsan dabdabiska cidaruus sheekh cumar basiir oo runtii ahaa askarta ugu firfircoon ee runtii nin dhalinyaraa oo xoogan ahaa waa qadar ilaahay iminkana waad aragtaa ilaa iminka waa lagu raad joogaa waxaa noo yimid tiim ciidanka dandamiska oo taliyaha dandamiska uga soo diray hargeysa waxaana sugaynaa tiim kale oo berbero ka socda oo qusayaal ah oo iyagu xirfad gaara u leh inay runtii soo saaraan ilaahay wax ka baryaynaa in dee inoo soo dhaweeyo meydkaana aan xilno ilaahayna aan naxariisto ilmaas inimo dhalinyara bay ahaayeen kolley meesha unbay yimaadeen duhurkii niman dee runtii si qadartun ba dhacdee dabaashana yaqaanay ahaayeen markaa waqtiga unbaa ka buuxay ilaahayna waxa ku baryaa inuu samri iyo imaanka siiyo eheladiisii aabihii iyo hooyooyinkii iyo waalidkii caruurtiisa iyo dhammaan bulshada reer gabiley iyo dhammaan qaranko dhan iyo ciidanka dandamiska runtii askari qaran buu ahaa qaranku ka baxay ilaahayna wax ku baryaa bedel khayr qaba iyo inuu cawil khayr qaba reer ka siiyo waxaana iminka u taaganay xaaladdaas inu ku jirnaa dee ducoon ba inu iminka awoodnaa in markaa ilaahay degdeg inoo siiyan jarjeenna inuu soo saaro oo aan lagu hawlayn iminkan hawsha socda adikin cidaruus oo runtii geeri aad iyo aad u fool xun ay halkan kala kulantay waxaynu joognaa dhaamkii oo shan askari oo ka tirsan ciidanka dabdabiska ee magaalada gabiley ay maanta cabaaro labadii yimaadeen saddexinan oo ciidanka ka mida ay ku dabaalanayeen dibadeedna runtii de waa waqti dabaylo dhacayaan biyahan halkan fadhiyaana way ka culus yihiin biyihii badda xaaladdu waxay saabinta weydiiyey runtii inuu inankaasi isagoo dad qaba dib uga soo noqdo kiisii baanay noqotay ilaa iminkana uu ku jiraa labadii inan ee kale askarta ahaana waa lasoo badbaadiyey ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto hana inoo soo fudaydiyo goorahanba dee waxa lagu howlayay sidii meydka loo heli lahaa ciidankii dabdabiska qaranka ayaa runtii hadda hawsha gacanta ku haya oo hargeysa kasoo gurmaday ciidanka qaybtiisii berberaad oo haamihii iyo qalabkii iyo kuwii quusayeyba runtii iyagana waynu filannaa ilaahay subxaana wa tacaala dee wuxuu qadaro cidna ma dhaafi karto walaalkeen cidaruus waynu u ducaynaynaa in ilaahay u naxariisto inoo soo dhaweeyo samir iyo imaan jabiilena inaga siiyo qoyskiisii xaaskiisii qaraabadii ciidanka dabdamiska meelay joogaanba guud ahaan ciyaartooyga kooxdiisii maaliyaddu ka tirsanaa dhammaanteen ilaahay samir iyo imaan jabiilaha inaga siiyo ilaahayna waxaynu weydiinaysanaynaa subxaana wa tacaala dadaalka inuu ilaahay nagu asturo waxaa sidoo kale aanu halkan fariin uga dirannaa dee meeshaa uu idinka arkaya ciidamadii heeganka u ahaa inay idin badbaadiyaan ee lagu tababaray badbaadada nolosha ayaa ilaahay halkaas sabab uga dhigay markaa shacabku waa inay arrintaa wax ku qaataan dhalinyarta meel walba ciidanka ka soo gelaya ee biyaha fadhiya meel walba ka soo gelaya ee had iyo jeer ay ciidanku la tacaalayaan waxaan idin leenahay arrintaasi ka taxadira cidaruus nin askariya oo badbaadada qaranka lagu tababaray buu ah iminkana wuu idinka arkay ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto ilaahay subxaana wa tacaala inamadaa wuxuu dee qadiray halkii ugu dheeray dheemka inay kaga degaan halkaas waa halkii dhaamku ugu dheeraa 19 mitir ayuu salkii noo jiraa waa meel runtii halisteeda leh dee waxba ha karan mayno gurmadkii waynu wadnaa ciidamadii runtii gurmadkuna way noo soo socdaan ilaahayna waxaan ka rajaynaa insha allahu tacaala inuu inagu asturo gurmad intii awoodeenaana dee ilaa labadii iyo barhkii ilaa iminka waynu ku jirnaa taliyahaana inaga noogu warbixin
ciidankayga bargarowe soo socdaan ciidanka badde bargarowe soo socdaan ciidan kale bareefado iyaguna gaar kuwa soo saara badaha way soo socdaan marka ta masiibada qarin ay nagu habsatay weeye waxaan aad iyo aad ugu boodinaynaa maayorka magaalada iyo guddoomiyaha magaalada labaduba xiryaabeen heegan waa sida ay degmadu wax ugu qaban lahaayeen ilaa maantana aan ka seexan su-aasha weydiiyey waryuhuna dee annaga hortay annaga soo bixin baan dirnayn qalabkaas imaado meesha waa ka horhaynay marka horeba qalabkaasi nigaxda kusoo jira kana tegnayna ilaa aan ka soo saarno marxuumka sakariya nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gabiley waw wasbuulkii su fiican saaxiib waad ka heshay samaha maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa